ومركلة إي مقالك لو أدق روح بدن أو أن شاء الله يستي ولا ليه بسو مالذين وقفة إيدي وقطرت إلا ذا إن استمع له تليفونك أو جاجر جيد سيدا أجدان لبضانين وانيمن أو oo korontada qaabilsan waxay haystaan telefoon jaajar ku jiro iyo baahsha korontada sheegaysa baahsha waxa loo isticmaalaa waxa lagu ogaadaa meesha korontada joogta ay sheegaysa sida arkaysa hadda halka ay idin sharaxayaan waxayna idin tusiyaan telefoonka oo jaajar ku jirin in koronto la'aan yahay way tafsiinayaan jaajar hadda kuma jiro sida arkaysa koronto la'aan weeye muqaalkan aad ayaa u cajiib run ahaantii waxaan jeclaa dadkeena ugu faa'iideeyo وسابتو أها وحاوي وأرنتان أي نم كان يكحل يعني وروح أد أنا بقى وبدنا هاي عن يدين كعد سنة مقال كان إن أشياء جريسان ولا ليه نودن يدتك عت غنتان هذا كورنت جاجر كمرك بعد جاجر كلو أدي سيدار كيسان جاجر إلا كورنت وهايا وماش تلفون كلو جاجر يا كورنت أيولية تلفون كلو كلي جيسا كورنت ملها سيدا وفين حالا سمعنا جاجر كبار سوق هذا تلفون كبار قلنا يا دوب مركي لقلي باش يسمى مركي وقيلي بلا مركا وكورنت أيولية هاي تلفون كان استمع علينا كورنتا يولي وحيا بعد جيب كله ولوار كي دون ماشان وكو عجيب دون تمقال كان لميس إن شاء الله وحيا بدن ايك غير دون تا نمي كان حيلين كنت حدر ها استمع علينا تلفون كاقا وجاجر كجر اسبيش علي مركي لغو سوء لك تحسارن وحكو خادم ولما داك عندك كويس حتى استل نمي كان فير هذا نمي كان تلفون كو ديقا يا فيريا مركو تلفون كديقو قعنتي سوى قيلنا نمي كان كورنتا دي تلفون كو قوتك ولكن وحيا كيدي بويك بحيسا واكا هاد إبرواية waka koronto malaha hadda gacmaha aadi waay ninkan baashi ismaq ila baasho maqaylinaysa ninkan jirkiisa koronto malahan waxaa soo dhacay marka telefoonka in uu iska dhigay inuu soo wacaayo telefoonka in kuwa bilaabay asigoo jaajir ku jiro qatarta ilaa dhegtu saartay marka waxaa la sameynayaa halkaas fariisa ayaa la leeyahay dhegta markuu saartay gacantiisa dhegta ma ah gacantiisa fiiri koronto ayay leedahay soo micnaheedu waxa weeye telefoon marka ku hadlaysid jirkaaga oo dhan koronto ayay leedahay telefoonka markuu dhiga fiiriya wuu dhiga hadda markuu dhigo koronto malaha subaan wuu soo qabanayaa jirkiisa oo dhan madaxa ka soo bilaaw ilaa lugta koronto ayay leedahay waxaan ugu degayaa walaalahay soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan spishal dadka habeenkii koolalka ku gala telefoonka ayagoo isticmaalaya waxaa weeye dhegta saarta ku hadla isticmaalaya telefoonka hadduu kuu qarxa jirkaaga oo dhan koronto ayaa ku jirta hal mar ayaa guban kartaa waa arrin aad u khatar badan run ahaantii marar badan oo horena waa laga digay laakiin muqaalkan run ahaantii markaan arkay aniga aad baan u naxay waa arkaysaa ninkan cirib madax ka soo bilaaw ilaa ciribtiisa koronto ayuu leeyahay marka waxaan ku faa'iideyn lahaa inaad iska ilaalisaan oo khatarta ka dig doonataan fiiriya ninkan hadduu sharaxo ayaa weli wuxuu leeyahay khatarta ay leedahay lama soo koobin karo marka waxaan idinka codsan lahaa inaad iska ilaalisaan telefoonka oo koronto ku jiro oo jajirku ina isticmaashaan asxaabtan u sheegi kara insha allah.